wasiirada arrimaha dibadda ee urugoobaleedka igad ayaa waxa ay soo gaareen magaalada muqdisho iyadoo lagu wado maalinta britaha in shir urugoobaleedka igad wasiiradooda arrimaha dibadda uu ka furmo magaalada muqdisho arrintan oo markaasi si weyn ay u soo dhaweeyeen dad badan oo soomaaliyeed in shirarkii caalamiga ahaa ay dib ugu soo noqdaan magaalada muqdisho wariyaheenna salmaan jamaal saciid ayaa warbixintan inoo diyaariyey iyadoo markaasi maanta wasiirada yimidna ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka jabuuti iyadoo halkaasina si diiran uu ugu soo dhaweeyey sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya ibraahim ducaale bayle iyo weliba safiirka jabuuti u fadhiya dalka soomaaliya safiir dayib dubad roble faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey oo warbixintan inoo soo diray salmaan jamaal saciid iyadoo maalinta britaha uu ka furmayo magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya shirkii 13aad ee urugoobleedka igaada waxaana magaalada muqdisho kusoo qulqulaya saaka ilaa galabkii maanta wufuud caalami ahay oo ka socda dalalka igaada wufuudda saaka magaalada muqdisho soo gaaray waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka jabuuti maxamuud cali yuusufa waxaana garoonka aadan cadde kusoo dhaweeyey dhiggiisa soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle wafdiga wasiirka arrimaha dibadda dalka jabuuti ayaa loo soo gelbiyey xarunta uu ka dhacayo shirka igaada ee lagu magacaabo s y l oo ku taala bartamaha magaalada muqdisho wasiirka arrimaha dibadda dalka jabuuti ayaa sheegay in xilligan soomaaliya ay ka jirto isbeddel xooggan oo dhinacyada horumarka iyo weliba dib u dhiska ku salaysana xilli ay si wada jir ahi ay saxaafadda ay ula hadlayeen isaga iyo weliba kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle maalin weyn bay annaga noo tahay haddaan soomaaliya nahay waxa weeye maalintii ugu horreysay markii ugu horreysay marka laga soo bilaabo 25-kii sano ayna soo dhaafay ee magaaladan muqdisho lagu qabtay shir sidan baaxaddan leh baaxaddan iyo quwaddan leh oo intaasoo minister ka soo qayb galaan aad iyo aad ayay sharaf weyn noogu tahay inaan waxaasoo wasiiraha isku keeno halkan dadaal weyn baa la galay sidii shirkaasi si fiican ugu qabsoomi lahaa waxaa laga warrami doonaa layska wareysan doonaa waxa weeye xaalka soomaaliya halkuu taagan yahay waxa weeye shir extraordinary oo ay qabanayaan igad gruubka la yidhaahdo waa shir aada u muhiima waayo soomaaliya marxaladay ay marayso maanta waxay u baahan tahay isgarabtaag waxay u baahan tahay solidarity waxay u baahan tahay takulayn annaguna haddii aan jabuuti nahay iyo haddii aan igaad nahayba taasi waan la garab joogsanaynaa dadaalkeenina halkii umaan ka sii wadaynaa saddexaad sidii runta muqdisho 3 goor baan imiday maanta igala fiican tahay quruxdeedii iyo bilicdeedii way sii fiicnaanaysaa waxaan filayaana inay sii fiicnaan doonto taasina waa horta waa dadaalka dadweynaha soomaaliyeed ammaanka magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya ayaa aad loo adkeeyey waxaana la xiray wadooyinka soo gala goobta uu shirkan uu ka dhacayo iyadoona ammaanka goobta shirka uu ka dhacayo loo xil saaray ciidamada gaarka ah ee soomaaliya oo kaashanaya booliska soomaalida iyo weliba kuwa nabadsugidda wasiirada arrimaha dibadeedka dalalka etoobiya suudaan koonfurta suudaan iyo weliba kenya uganda ayaa galabta 10-ka galabnimo ee geeska afrika soo gaaray garoonka aadan cabdulle cismaan ee magaalada muqdisho oo maanta lagu xardhay calamada dalalka igaada waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka arrimaha dibadda dalka etoobiya doctor tedros ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in soomaaliya ay martigeliso shirka igaada wuxuuna xusay in soomaaliya ay samaynayso horumar baaxad weyn and all igad members are here all ministers are here uganda kenya sudan south sudan djibouti and ethiopia so the attendance is full and I would like to use this opportunity to thank all member states for attending this very important and historic meeting. As you know, Somalia is making good progress, especially with the new government, and we commend the good progress. And as you know, it's not only IGAD saying this, the international community also commended the progress in Somalia. As you might remember, the UN Security Council was here 2-3 months ago, and they visited Mogadishu, and they commended the progress.
intaasi kadib wafdiga igaad ayaa loo soo galbiyay xarunta shirka uu ka dhacayo ee lagu magacaabo SYL waxaana loo jeeday kolonyo aad u badan oo galbinaysa wafdiga dalka soomaaliya ayaa xilligan u muuqanaya inuu dib u helayo maqaamkii uu dunida ku lahaa 25 sano kadib soomaaliya waxa ay awood u yeelatay martigelinta iyo weliba damaanad qaadka wufuudda igaada muqdisho caasimadii dagaalada loogu magacdaray maanta shirar caalami ahi ayay marti gelinaysaa waana arrin farxad gaara u leh shucuubta soomaaliyeed salmaan jamaal siciid tv ga caalamiga universal magaalada muqdisho shir ay isugu yimaadeen taliyaasha ciidamada ay ka joogaan dalka soomaaliya waa dalalka ciidamadu ay ka joogaan dalka soomaaliya AMISOM iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya general daahir aadan cilmiin dhaqarshe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada kambaala ee xarunta waddankaasi uganda kulankaas taliyaasha ciidamada AMISOM iyo taliyaha ciidamada soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa goobihii dhowaan laga saaray ururka al-shabaab islamarkaasina ammaanka si caadiya loogu soo celin lahaa faafaahinta warkani waxaa magaalada kambaala nooga soo diray wariyaheena cabdi fitaax jaamac mire soomaaliya ee lagu magacaabo AMISOM oo uu weheliya taliyaha ciidanka dowladda federaalka soomaaliya general daahir aadan cilmi indhaqarsho qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo gaarsiin lahaa dadka u baahan mucaawinada goobihii ciidamada soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay qabsadeen dhan kale ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dhisi lahaa ciidamada soomaaliya oo hadda dhismahoodu meel fiican marayo sidii loogu dhammaystiri lahaa si ay u hantaan amniga guud ee dalka soomaaliya wasiirka gaashaandhigga dalka uganda chris kayunga ayaa ka sheegay shirka inaan lagu guulaysanaynin howlaha la wado haddaan la dhisin ciidamada soomaaliyeed oo horay loogu baahnaa in loo dhammaystiro tababarada iyo qalabkooda The Somali National Army must be built yesterday. Eed ayaa ahaa ciidamada ugu awoodda badan geeska Afrika ama Afrikaba ka hor intaysa burburin dowladdii Soomaaliyeed ee militariga ahayd. Taliyaha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada ay hanan doonaan amniga guud ee waddanka. ciidanka xoogga qabsoomeed waxaa loo aasaasay in la helo xoog difaac ah ilaaliya sharafta iyo qaranimada soomaaliyeed isla markaasna ka hortaga wax alla wixii khatar ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba si muwaadinka soomaaliyeed uu si xor ah ugu noolaado dalkiisa shirka looga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaalaha rabo in la qabto howlgallada lagu ciribtirayo al-shabaab ee ka socda gudaha dalka soomaaliya ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo isugu yimaadaan madaxda waddamada ciidamada ay ka joogaan soomaaliya cabdifitaax jaamac mire universal t v kambala xafiiska doorashooyinka dowlad deegaanka soomaalida ayaa waxa uu shaaciyey tirada xarumaha doorashada ee dowlad deegaanka isagoo ku sheegay 3,078 xarumood faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariye maxamed cabdiwahaab xafiiska doorashooyinka ee deegaanka ayaa sheegay in guud ahaanba xarumaha doorashooyinka ee ka jira deegaanka ay dhan yihiin 3,078 goobood oo ku kala yaala 68 degmo iyo 4 maamul magaalo ee deegaanka wuxuuna xafiiska doorashooyinka ee deegaanka uu caddeeyey in diiwaangelinta codbixiyayaashu ay bilaabanayso 1-da bisha 5aad ee dir soconaysana ilaa 12-ka bisha 6aad ee yakaatiid guud ahaana waxay diiwaangelintu ay soconaysaa muddo dhan 24 cisho haddaba mar aanu buuqanay xafiiska doorashooyinka ee deegaanka ayaanu wax ka weydiinay qaabka ay u diyaargaroobeen madaxa xafiiska doorashooyinka ee deegaanka mudane maxamuud abiib cabdi oo sheegay in ay gaarsiiyeen goobihii doorashooyinka dhammaanba agabyadii loogu tala galay iyo qalabkii ay ku howlgali lahaayeen sidoo kalena wuxuu mas-uulku uu tilmaamay in tababaro kala duwan ay siiyeen dhammaan howlwadeennada doorashooyinka si ay doorashadu u noqoto mid cadaalad iyo nabadgelyo ah markaa su-aasha leh maxaad ilaa haatan maxaad qabateen diyaargarowgiin waa sidee had leediihiin eed weydiiseen
dhab ahaan anagu si fiican baanu diyaar garownay. wax alla wixii materiala ee moogtay baritoole lagu howlgeli lahaa degmooyinka iyo qabalayoguba iyo haddana goob doorashooyinka wixii moogtay ay ku howlgeli lahaayeen dhammaantood waan wada gaarsiinay. 68 degmo iyo 4 magaalo oo maamuleeda. Mas-uulku isaga oo hadalkiisii sii wata wuxuu intaasi ku daray in kaarka la qaadanayo uu yahay midka lagu codaynayo maalinta codbixinta ee bisha Gimbood, isla markaasina looga baahan yahay qof kasta inuu qaato kaarkan si uu ugu codeeyo cidda uu jecel yahay. haddaba doorashadan ka dhici doonta guud ahaanba dalka iyo deegaanka ayaa noqonaysa tii shanaad ee lagu qabto dalkani Itoobiya. waa hagaag halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Studioha magaalada London. wasiirka duulista iyo hawada sare ee Soomaaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay qaybta dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Ciqaal ee magaalada Hargeysa. faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab. wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay inay yeeshaan damdamiska garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport, taasi oo ka kooban hangar weyn oo ay galaan gaadiidka damdamisko iyo weliba kayd loogu talagalay biyaha. wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista hawada gaadiidka cirka Soomaaliland, oo ka hadlaya arrimahaasna waxaa ka mid ah hadaladiisa: waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xarun cusub oo aynu u samaynayno qaybta damdamiska garoonka Ciqaal International Airport uu yeelan doono. xaruntaasoo ka kooban hoosooyinkii gaadiidkan waaweyn ee casriga garoonka aanu keenay ay geli lahaayeen ku filaa, iyo tank weyn oo biyood. waana qaybta keliya maanta ka dhiman garoonkeenna. muxuu ahayay xukuumaddan madaxweyne Axmed Siinaaye galweedanka ka yahay waxa ay ku dadaalaysaa oo ka go'an in aanu kor u qaadno adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, inagoo ka duuleyna siyaasadda wasaarad ahaan. waxaa bartilmaameedno ah inaanu garoonkan caasimadda Ciqaal International Airport aanu casriyeyno, kor u qaadno adeegyadiisa kala duwan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca badqabka, dhinaca muxuu ahaayey terminaalada iyo wixii la mid ah. marka runtii waxaanu ku tala jiraa inaanu mashruucan dhammayno ka hor xilliga ranweyga kulishimadii dhammaanayo, iyo xayndaabka oo iminka gebagebo ku dhow dhammaantiina uu la qiimeyn doono wakhtiga uu noqon doono garoon casriga oo weyn oo ka mid ah garoonada ugu qiimaha badan geeska Afrika, oo ilaa kategorigiisu yahay kategori 10. ujeeddadaasaa laga leeyahay. mashruucan waxaa ku bixi doonaa lacag ilaa $100,000 ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab, Xuseen TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa. munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu caleemasaarayay nabadoon ay doorteen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad kala duwan sida odayaal, dhallinyaro iyo culimaaudiin, iyagoo dhammaantoodba ugu duceeyay nabadoonka la doortay oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Cismaan Nuur Oome in markaasi Ilaahay xilkaasi uu la garab galo. nabadoonka isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xil culus loo doortay, isla markaasina uu ku dadaali doono hawshaasi loo igmaday. munaasabaddaas ayaa waxa ay u dhacday sida tan: guul iyo baraara ku soo dhawaynaynaa xafladdan lafta iyo maal kale oon u hurnay oon u dhignay kaas anagu u dhignay. waxaa laysla dharaan dhigayay oo intaasoo ama qurbaha ama Soomaaliya laysla meel dhigay nabadoonka xagalay ee guud inuu ahaado Cabdulqaadir Oomo. waxaan leeyahay Cabdulqaadirow ku soo dhawow, tolkaa ku soo dhawow, ehelkaa ku soo dhawow, islaamka ku soo dhawow, reer Hiiraan waa fadhiyaan, waa lagu aakhirkana waa geynayna hadaalin. xafladdan xafladda kale ka dambayn doona, tan kuwa kale ka dambayn doona. hortaadu annagu oo dibna wax kuma dooranne, dibna wax kuma dooranne, waryaaduun aada qagaan liira, dibna wax dooranne, waryaaduun aada qagaan liira. munaasabaddan sharafta leh oo galabta layskugu yimid, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka isku xilqaamay xafladdan quruxda badanana. haddow Ilaahay kuu rooyaa soo agaasimay. waxaan ka codsanayaa
anigoo maantay xageey maxamed uu sharaxay runtii waa xil adag. Waxaan codsanayaa saddexdiin nabadoon oo soo jireynka ahaa oo ay lahaayeen in ay la doorto, waan codsanayaa. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu furayay jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Shabeellada Dhexe lagana furay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo waxgarad kala duwan. Faahfaahinta warkani waxa inoo haya wariyaheenna Ismaaciil Cabdulla Sibriye. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu furayay jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween iyo bahda waxbarashada gobolka, iyadoo munaasabadda ugu horreyn ay ka hadleen madaxa gobollada ee jaamacadda Plasma Daahir Cabdu Xasan iyo Cabdi Fitaax Xirsi Cusubleh. Plasma 2005 ayaa la aasaasay iyadoo ah macad aad u yar. Kadib dadaal badan, jaamacaddu waxay noqotay jaamacad bixiso heerka koowaad ee digriiga 2009. Xarumo ku leh ilaa 4 xarun goboleed, manhaj tayeysan, macalimiin ku haboon, aqoon-yahanno Soomaaliyeed ka qalabeeyay dalka iyo dibaddaba. Waa inaan markaas aan ka dhignaa kambaskan mid la jaanqaado waxbarashada heerka jaamacadeed ee gobolka, dalka, dhammaan iyo adduunyada. Waxaan rabnaa inaan meesha waxaad ka sheegno Plasma marka laga hadla waxbarasha keliya maka shaqeyso. Waxay aad ugu shaqeysaa community waxa badan ee qabataa. Gobolkan Jowhar waxaa imaan 2000 xilligii iyo bixii oo wadiga u soo bartahay. Waxaan ku imaanaa gurmad ardayda maada Plasma dhakhaatiirta maamulka ku imaanay wax badanaa gobolka ilaa waxaan tagay magaalada Boorka xaafadaha magaalada ku yaalo. Sanad kadib sanadii markaan sameynay waxay jaamacaddu go'aansatay inay timaado magaalada Jowhar dadka ku sugan waxa barta. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Raadisalaan aad iyo aad inaan soo dhaweynayna barnaamijka iyo xafladda aan kasoo qayb galnay galabta, waana mid aan aad ugu faraxsan nahay dadaalkii ay soo samaysay midab Shabeel University oo haddana maalta hore looga sii ambaqaaday ama maalta tayo fiican u yeelayso Plasma. Waa soo dhaweynayna aad iyo aadan kusoo dhaweyna haddana maamulka gobolka Shabeellaha. Laakiin qof aan maal isnayn aqoonteeda ama aan horumarsanayn xagga tacliinta waxuuman isa karto waa qof meel iska fadhiyo. Marka aad iyo aadan maaragtay kaga mahadcelinaa dadaalka aad muujiseen oo gobolka aad soo gaarsiiseen in la tayeeyo jaamacaddii ku tiilay in awoodda waxbarashana maaragtay kor loo qaado. Ismaaciil Cabdulla Sabriye. Shir looga hadlayay tayeynta tacliinta Soomaaliland ayaa lagu qabtay jaamacadda Goolis ee magaalada Burco, iyadoo shirkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cali Daahir Maxamed Boos. Gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadda Goolis, khubarada cilmiga maadiga, culimaawdiin, barayaal wax ka dhiga jaamacadaha waddanka Suudaan, iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Goolis Dr. Siciid Axmed Xasan iyo guddoomiyaha jaamacadda Goolis la-aanteeda magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Waxaanay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay tayeynta tacliinta sare ee Soomaaliland inay mustaqbalka waddanka lagu aaminay ardayda lagu soo aaminay waalidka ku aaminay ama ardayga isagu jeclaystay ay naga mudan yihiin waa fahamsanna. Ilaahay wuxuu nala qabtay wixii aan ku ballan qaadnay iyo halkaan doonayna, iyadoo tayada ardaygu ay ugu muhiimsan tahay oo wax kasta aan qabano aan eegno ardayga fasalka fadhiya ee istraateji banaanka aan ku qorno ee ah ardayga fasalka fadhiya dadkiisa inaanu ilaalino si ay ugu suurtoodo aanu qaadanay hindilo iyo higsi ah guusha ardayga iyo guusha jaamacadda iyo guusha waddanka. Haddii tartan la galo, tartanka la galo wanaag iyo wax kurbin in lagu qabo. Hargeysa 16 jaamacadood baa ku faraarno
sanadkan ardaydii soo gashay jaamacadda Gelso xayxay ta ugu badan waxaa maanta igu horreysay aan doonaynaa inaanu siino fursad ardaydii graduate-ka ahayd ee kala duwanayda jaamacadaha kala duwan ka soo baxay ama dibadda qabataa ama gudaha noolaane ee jooga gobolka inay helaan fursad aada u fudud oo ay ku heli karayaan gaar ahaan gobolkeenna inay helaan fursadii master degree maarta la furo programkii masterka ee Gelso University waxaana ay naga furatay runtii weelwar badan tabaleeradeenna ka haystay siyaabihii ay muxuu baran lahaayeen runtii technologyga maanta aynu arkayno halka maarta ku gaadhsiisan yahay iyo halka maanta aynu dehaysanayno intii uu socday kulankaasi waxay kaga dhawaaqeen madaxda jaamacadda Gelso goobtaasi inay bixinayaan shahaadada masterka oo markii ugu horreysay laga bixinayo magaalada Burco. Maamulka degmada Beledweyne iyo wax halkaas aan ku celiyo maamulka degmada Beledweyne mas-uuliyiin ka socotay iyo dhinaca kale ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay booqdeen mashaariicda dib u dhiska ee ka soconaysa degmada Beledweyne. Faahfaahinta warkani waxa inoo soo diray Cabdiweli Tawakal. Xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka soconayaan mashaariic dib u dhis ah oo lagu soo noolaynayo xarumaha danta guud ayaa guddi ka kooban maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne iyo xubno ka socday ururada bulshada waxa ay kormeer ku sameeyeen dhismaha mashaariicdani laga hirgelinayo magaalada Beledweyne. Magaalo Maxamed Xuseen oo ka mid ah xubnaha matalaya bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan mashaariicda laga hirgelinayo degmada Beledweyne isla mar ahaantaana ay la shaqeyn doonaan dadka fulinaya dhismaha mashaariicdani. Waan ugu mahadcelinaynaa, waan garab taaganahay, waxaan ku sheegaynaa wixii aqabad ah guddi waa la soo socon kartiin, waa idin kaalmaynaynaa, waa idin la xalinaynaa. Dadka degan dad reer Hiiraan waaye, dad loo dhisaayo mashruuc reer Hiiraan iskale, injineerada ka qayb qaatan aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ee dhinaca maaliyadda Bashiir Xuseen Dhoore ayaa sheegay in mashaariicdani ay yihiin kuwa laga hirgelinaya xaafadaha magaalada Beledweyne ayna ka faa'iideysan doonaan ganacsatada ku dhaqan degmada Beledweyne. Hool wadaag mid baa laga dhisayaa, kolba waa nala tegi doontaan media buundoweyne, midaa laga dhisayaa halkaana, midaa laga dhisayaa. Waxay fududaynaysaa kow in dadka ganacsatada yaryar ay ka helaan meel ay ku shaqaystaan oo ay nadaafadooda iyo nabadgelyadooda ay ku dhowraan. Dadka jidadka wax ku dhex gadaaya ama vendoriska la yidhaahdo ama waratadana oo dhibaatada ku ah isku socodka magaalada iyo traafikada intana way kaga badbaadaysaa. Xogeyaha maamulka gobolka Hiiraan Salaad Xasan oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen habka ay wax u socdaan iyo sida mashaariicdan looga hirgelinayo magaalada Beledweyne. Maanta waxaan sameynaynay kormeer, waxaan nahay guddi ka kooban maamulka iyo ururada bulshada iyo NGO-yada 7 xubnood ah oo loo xilsaaray inay kormeer ku sameeyaan mutaqaana hawsha socota. Saaka waxaan hadda waxaan joognaa suuqa socda degmada xaafadda Xawataako. Ruuxantii dhismihiisa iyo qaabka shaqada loo wada markaa aragnayna aad iyo aad mutaqaana ugu qanacsannahay. Booqashada xubnahani ka socda maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne iyo ururada bulshada ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli mashaariic kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey laga hirgelinayo degmada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Beledweyne. Hay'adda Mamacaasha Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan oo ku xanuunsan magaalada Nairobi, sidoo ku soo warramayo wariyaheenna Axmed Nuur Cali Maxamed oo warkan noo soo diray. Hay'adda gargaarka ee Maamacaasha Foundation oo wakiil ka ah qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada dibadda ayaa maanta deeq lacageed waxay guddoonsiisay Ismaaciil Muuse Khaliif oo ah wiil Soomaaliyeed oo qaba xanuun dhinaca kelyaha ah, kaasi oo muddo badan jiifay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi. Lacagtan oo la soo mariyay xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Nairobi ayaa gaaraysay $1,500 Mareykanka ah. Waa tan mid ka mid ah ehelada wiilka xanuunsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Lacagta ay Universal na guddoonsiisay waan helnay oo Nairobi. Wiilka waa abtigay, magaciisana waxaa waaye Ismaaciil Muuse Khaliif.
هذا وحان جوجنا إسبتال كمان تحالدي سعادة ماهن الحمد لله هذا قومه كجرا إن شاء الله عاول وسع وصباح حياة هدو إلهي راهدو لعقتنا واهلنا وما سنت أمام عاش فرشة لعقته حاوى يكون الشام خلا دولار ولي عاونا هذا ويلكو باهني هاي ما أنتوا على قبتي سيحنا لو قبت قومه وقال إلا هذا قومه كجرا إن شاء الله عاول وسع عملك صباح حياة هدو إلهي راهدو إذن كان وصل دعية عفو ما إلهي إذن سيوانا ما سنتين اسماعيل موسى خليفة وهدي بناها حنون سنة يا يا أبا هنجرجر دك دجا وكجي ما ضدك الصوماليات ما دام وقبو حنون هلسا أحمد علي محمد يونيفرسال تي في نيروبي مناسبة لغو سقوطين يا أردي يجو برتاي علون تصحافة دا يا فرسما دا جانتا يا وحيكر عظيم جرذا مقدشو سيداي كوسا ورمي سوريه إن هني حاج محمد أو ربحين ترينا صدرتي مناسبه دان اسو قبان قابيه مامولك سره اسكولكا IADB او حرونتي سوتهاي عاصمه دلك سوماليا اي مقدشو ايا اهد ميد لغو سوغوتينايه 25 ارداي او براتاي علمي صحافه اي فرسمه غعنتا غوبت مناسبه دان اي كدحيس ايا وها كوسغنا مسؤولينتا دوغسيغا IADB اي سيدو كلي مدخدا قار اي وخ كدغا اسكولده كو يالا مغالده مقدشو اي اردايد وخ كبرتا دوغسياسي ugu horeen ayaa waxa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee iskuulka IADB isla markaana sharaxaad ka bixiyay iskuulkan iyo faa'iidada uu leeyahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee ardayda saxaafada qalin jibinaysa iyo gabdhaha skillska barteen ee calan saarka dardaaran yar oo sida ee tix yarna waa u soo sameeyay dhayn ardayda saxaafada ee kuwa calan saarkana marka hadal yar oo wada oo ah een gabdhayo waxa barateen xirfad ah in gabdhaha cilaan loo saaro maanta kibacdiyana arkin gabar gacanteeda cada waa ina cilaan ku saartaan een sidoo kale een iyagana wiilasha saxaafada dhiganaayo waxaan ay jirto in ay tahay maadadii wixii inay iska adkaadeen oo dad badan saxafiinta Soomaaliyeed ay ku mid yihiin kuwa badan way duqoobeen kuwa badan hadda ay madaxa soo qaadayaan kuwa badan way geeriyoodeen marka maxaa u taaganahay inay san barbarin sidoo kale ardayda dhameystay cilmiga saxaafada iyo farsamada gacanta ayaa dhankooda goobta ka hadlay gabay koor aan Cabdi Cali macallinkii soo baray saxaafada maamulka iyo iskoolka ay digbi center aan ka soo bartay saxaafada oo runtii iskool aad u qiimo badan runtii iskoolkaas markaan tagay saxaafadu waxay tahay ma aqaanin een warna bulshada ma soo horjeedi karin waxa war yahay ma aqoonin war waxaad soo jeedi kartaa markaad barato sharciga warku u leeyahay runtii dad badan oo Soomaaliyeed runtii dad aniga aan saxaafada baranno dhan inay war soo jeedi karaan ma aaminsan waayo warku waxa uu leeyahay shuruuc shuruucda loo bar ila aad kan barato haddii aad tiraahdo waran ku soo jeedinaa warkaad qalad ma laga weynaayo because waa taqaana dadku wax soo bartay fiisigiska iyo waxyaabaha aan ka bartay qaacida fiisigiska aan haysan ka shaqeyn kartaa munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka tarjumaya faa'idada ay leedahay waxbarashada ugu dambeyntii waxaa goobta shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardayda ka qalin jabisay dugsiga IADB ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho Hani Haaji Maxamed Universal TV Muqdisho afayanka maamulka ximiliye xeeb ayaa waxa uu sheegay inay guul weyn u soo hoyatay umada Soomaaliyeed ay tahay in urur goboleedka igad wasiiradooda arrimaha dibadda ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho faafaynta warkani waxa cadaadan nooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud oo aadan Arays Maxamed Haaji afayanka maamul goboleedka ximiliye xeeb oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Cadaado ayaa ka hadlay shirka igaad uga furmaya magaalada Muqdisho iyo halka uu maraya qabanqaabada shirka maamul sameynta gobolada dhexe afayanka ayaa guul soo hoyatay ku tilmaamay shacabka Soomaaliyeed shirka igaad uga furmaya Muqdisho muddo dheer kadib wuxuuna sheegay in dalka Soomaaliya haatan uu ku tilaabsanayo hanaan dowladnimo gobolada Soomaaliyeed ximiliye xeeb wuxuu aad iyo aad u soo dhoweynaya shirka aan uga furmahay dowladaha ku bahoobay urur goboleedka igaad magaalada Muqdisho oo muddo dheer aan u samaxay sida uu shirkan u kala taa hore uga dhicin aan wax dhihi karnaa waa guul iyo horumar iyo hor u socod u soo hoyday dowladda iyo umada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeedna wuxuu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasaaradihii iyo dowladihii arrintaasi qayb naxariis ka qaatay aan wax dhihi karnaa waa bilow nabadeed oo soo hoyay waxa ku tusaysan inay Soomaaliya ka guureyso dagaaladii iyo istilkii iyo isdhicii ay u guureyso hor socodka future-ka wanaagsan sida adduunka uu shaqeynayo ay tilaabada sare ugu qaaday anoo hadaan dadka gobolada dhex ku nool waxaan rabnaa sida
gedi socodkaas nabadeed ee Soomaaliya dhan ay u guureyso horumarka ee qadarada ee sinnaanta ee shaqo abuurista ee waxbarashada inaanu qaybteeda ka qaadno. Dhanka kale, afhayeenka ayaa soo hadal qaaday halka uu maraya qabanqaabada shirka maamulka sameynta gobollada Midowga iyo Galgaduud, kaasi oo lagu wada indhowaan uu ka furmay magaalada Cadaado. Shirka milaynta iyo maamulka sameynta gobollada Midowga iyo Galgaduud muddo dheer ayaa laga soo shaqeynayay, taariikh dheerna uu leeyahay, meel aad iyo aad u wanaagsan uu soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa waxyaabahii caqabado badan oo hore loogu soo gudbay ayaa jira, hadda wuxuu marayaa meesha ugu dambeysa, stageka ugu dambeeya ayuu marayaa. Ujeedooyinka laga leeyahay iyo waqtiga uu socon doono intaba si fiican ayaa la isula maaldhigay. Dowlad goboleedka Soomaaliya xamaniya xabna arrintaas wuxuu u yahay laf dhabark, waayo deegaanka xamaniya xab ayaa lagu qabanayaa caasimadiisa Cadaado. Mid ka mid a masaajidada lagu cibaadaystay ee ku yaalla magaalada Dhuuse Mareeb ayaa lagu bilaabay dibudhis iyo ballaarin, iyadoo oo guddiga maamulka ee masjidkaasi gacanta ku hayaana ay codsadeen taageero dhaqaale oo masjidkaasi dib loogu dhiso, sidoo ku soo waramaya Maxamed Cabdiweli Tooxo oo warkan nooga soo diray magaalada Dhuuse Mareeb. Hagaag dib ayaan ugu soo noqon doonaa warkaasi. Halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada London. Wararka ka imaanaya waddanka Faransiiska ayaa sheegaya in xaaladda waddankaasi haatan ay kusoo gabagabowday dhammaanba dadkii iyagu la tuhunsanaa ee dilalka ka geystay la dilay, iyadoo oo weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday xarun supermarket ee ku taala magaalada Parisna, nin la sheegay in uu dad afduubayaala halkaasi ku haystay isagii la dilay, iyadoo dad badanna halkaasi laga soo furdaamiyey. Hase yeeshee, booliisku waxa ay sheegayaan inta aanay halkaasi gaarin in afar ka mid a dadkii afduubnaa uu ninkaasi halkaasi horey loogu dilay. Magaalada Dhuuse Mareeb, masjid ku yaalla oo ka mid a masaajidada waaweyn ee lagu cibaadaysto, ayaa dibudhis iyo dib u ballaarin lagu sameeyey, iyada oo markaasi masjidkaasina guddigii maamulka ee gacanta ku hayay ay codsadeen dhaqaale in lagu taageero dibudhiska masaajidkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tuxow. Oo ka mid ah masaajidda sida weyn looga cibaadaysto ee ku yaalla degmada Dhuuse Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, muddooyinkii ugu dambeeyana uu ka soconayay dhismaad u ballaaran oo lagu sameynayay masjidkani kadib markii uu qaadi waayey dadka ku cibaadaysta ayaa guddiga gacanta ku hayaa dhismaha masjidkani. Waxa ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibadiisa guud ahaan dadka muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani. Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil oo ah imaamka masjidkani oo ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismaha masjidkani ay awoodi waayeen inay sii wada loona baahan yahay dadka muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani. Waxa weeye masjidkii shubkii ayuu marayaa, muslimiinta waxaa laga codsanayaa aragta oo meel walba ama dalka gudihiisa ama dabadiisa meel dhow meel dheer dad ahlu maxaan ku yidhaahdaa ahlu masjid ha ahaadeen, dad kaloo qaraaba ha ahaadeen, dad kaloo muslim ha ahaadeen, intii muslima oo masaajidda iyo arrimahoodu ay dhibe waxaa laga codsanayaa miski halkaasoo mara oo weliba duyuun badanna la ku leeyahay. Intaas hadda aan marsiinaynood arkaydaan, marka waxaan codsanaynaa in gacantii la awoodo iyo wax alla wixii la heli karo in shameytadii shameyta ilaa 1000 aan ku qiyaasnay, ugu yaraan 800 aan ku qiyaasnay, iyo wax aad u tiro badan ayaa u dhiman masajati lama arka lama yeeri lama arko. Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddiga gacanta ku hayaa dhismaha masjidkani, waxaana ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhisidda masjidkani oo xilliga kani maraya heer gabagabo ah. Waxaana kala hadlaynaa waa masjidkii jaamaca ahay oo gobollada dhexe qaasanta gobolka Galgaduud degmada Dhuuse Mareeb. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka maqal iyo muuqaal intaba nagu arkaya ama nagu maqlaya in ay maalka Ilaahay uu siiyey ay ku sadaqdaan beydka Ilaahay oo qaawan u jeedaan hadda sida uu qabyada guud u yahay. Dadka mu'miniinta qofkii maanta jiingada intaas le qaada karan u qaataan rabna, qofkii isteelka qaada karan u qaataan rabna, maase muraalaha qofkii qaada karan u qaataan rabna, safiitada qofkii qaada karan u qaataan rabna, marsaatiga qofkii qaada kara shamintada imaanadoo barda ku baxaysa qofkii qaada kara inuu qaataan rabna, barkada qofkii qaada kara inuu qaataan rabna, dugsiga qofkii qaada kara inuu qaataan rabna, qofba maanta gogosha qofkii qaada kara inuu qaataan rabna. Annagu waxaan nahay khudamo ka warbixinaysa beydka Ilaahay heerka uu joogo mu'miniintan u sheegaysa. Intaas unbay barnaamijka nagu la egyahay. Waxaan dadka mu'miniinta ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan, walbana wixii uu maanta hormarsado
أمبو هلي أخوي النبي صلى الله عليه وسلم مالك ما قدمت ومال غيرك ما أخرت حالها ضو وحدك هر مرسته حالها قف كل ليه أنا وحدك كيسو دبدكت سكستوا أتي مسجد كني أي واحد أو كم يدي مساجد أو قديم سن كي الله قبل هذا دحيح سماريا قال عندك مدرسة سماريا حرنت قبل كجل جدود وأنا مسجد ككليه سلا دا جماعة لوجت وكذا دقمدا محمد عبدولي توحو تلفزيون كعالمي جاه يونيفرسال لو سمراب انت سو حاكوئك وروحي عالم كنجسو جاري وكذا وناي او كذا ونايسين تلفزيون كيونيفرسال استوديوها مجلة لندن هاني واه آدم محمد عبدي آدم سالمين ايا ورك يدين سو جدنا يتن يكولنتي دم بي ورك نحجة انت رودي بقول مدونا ندا وضيال وحان ذكرتك يا سيداسي النبت قليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.